kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta halkan aynu ku midoobnay dhammaantiin soo dhawaada magaalada baladweyne waxaa gabaldhici maanta soo gaaray la taliyaha amniga qaranka taliye hore ee adanaba sugudda sirdoonka qaranka ahna musharax liban waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno iyo sidoo kale ama xogo ku saabsan imaanshaha faad yaasiin ee magaalada baladweyne isaga oo durbo saacado kooban oo uu joogo baladweyne qaatay shahaadada muujinaysa inuu ka qaybgeli karo tartanka kursiga tirsigiisu yahay hob 86 oo magaalada baladweyne lagu dooran doono faad yaasiin xaaji daahirna uu yahay qofka ugu cadcad ee kursigaasi markaasi ku guuleysan karo haddaba sidee maanta faad yaasiin xaaji daahir uu ku yimid baladweyne yaa soo dhaweyso yaa markaasi ka qaybgalay soo dhaweyntiisa halkuu xiligan kaga sugan yahay magaalada baladweyne ee warar kale oo ku saabsan doorashada berri ka dhacaysa magaalada baladweyne ayaan muuqaalkan gaaban idinkula wadaagi doonaa daawadayaal ee ilaa dhammaadka inala joogka taliyihii hore ee hay-adda nabad sugudda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed fahad yaasin xaaji daahir rugcadaad saxaafadeed muddooyinkii ugu dambeeyeyna saameyn aada u xooggan ku lahaa dowladda u hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta soo gaaray magaalada baladweyne ujeedka fahad uu soo gaaray baladweyne ayaa ah sidii uu u noqon lahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ee soo aadan ee marka hadda doorashadu ay ka soconayso guud ahaan dalka Wadeel Fahad Yaasin aadin waxa uu ka soo degay garoonka diyuuradaha Waas Khalif ee magaalada baladweyne fahad waxa uu helinayay ama safarkiisa ku helinayay saraakiil aanan la garanaynin oo nisa ka tirsan sida in la wadaageen ila waraadyo ku sugan gudaha garoonka diyuuradaha Waas Khalif xilliga uu soo degay Fahad Yaasin Xaaji Daahir markii fahad uu magaalada imaanayay ma jirin ee bandow guud oo magaalada la saaray marka laga yimaado in saakay ilaa xalay barqanimadii maanta qayb ka mid ah xaafadda Xawtaako iyo Kooshin ee ciidamo lagu arkay kuwaasi oo markaasi la rumaysan yahay inay qayb ka ahaayeen ama ay markaasi amaanka fahad Yaasin sidoo uu ku iman lahaa magaalada qayb ka mid ah ka shaqeynaya saakay ma jirin bandu guud oo magaalada la saaray ee silmida markii uu imaanayay madaxweynaha Hirshabeelle xilliga oo bandu guud magaalada la saaray dadka qaar ayaa aaminsanaa in imaanshaha fahad guud ahaan magaalada bandu la saari doono hasaatay taasi ma aysan dhicin fahad Yaasin si caadi ah ayuu magaalada ku yimid saacado kooban oo uu joogay magaalada baladweyne la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne farmaajo fahad Yaasin xaaji daahir ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay shaaciyeen in uu qaatay shahaadada muujinaysa inuu yahay musharax liban isla markaana uu soo buuxiyey shuruudihii fahad arrinka waxay u tahay tallaab kale oo uu qaaday sidii uu u noqon lahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka fahad Yaasin oo la rumaysanaa in ay adkaan doonto imaanshihiisa baladweyne marka loo eego hay-adda NISA oo galaangal badan uu ku lahaa marna uba isagu hoggaaminayay saameyn sida uu si weyn ma aysan ka dhalin waxa uu hadda yahay taliyaha aaminka qaranka madaxweyne farmaajo tan iyo markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsinta maxamed xuseen rooble uu ka qaaday xilkaasi kadib eedeymo kala duwan oo ku aadan kiiska ikraan tahlil faarax oo loo haystay fahad Yaasin xaaji daahir waxaa lagu wadaa in berri uu ka qaybgalo doorashada kursiga tirsigiisu yahay hob 86 oo isagu markaasi u sharaxan yahay musharaxa ugu cadcad ee kursigaasi ku guuleysan karan uu yahay inkastoo magaalada maanta musiibooyin ay kalin haddana guddiga gargaarinta doorashooyinka Hirshabeelle ma aysan shaacin dib u dhac ku yimid doorashada kursigaasi waxaa jiray in hore ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu amray in doorashada kursiga fahad Yaasin xaaji daahir dib loo dhigo waxaana ra'iisul wasaaraha uu dalbaday in kuraasta ugu dambeeya laga dhigo hase ahaatee arrinkaasi ma aysan dhaqan gelin guddiga doorashooyinka Hirshabeelle iyo madaxda maamulka Hirshabeelle kursiga fahad Yaasin ayaa noqon doona 1, 2, ama 3 kuraasta ugu horeeya Hirshabeelle golaha shacabka ku doorto intaasi waxaan xoogii laga diiwaan geliyay imaanshaha fahad Yaasin halka uu ku sugan sida uu ku yimid waxaan idin la wadaagi doonaa maalinta berri ah qaabkay u dhacday sidoo kale xilliga ay soconayso doorashada kursiga fahad Yaasin muqaalkan kooban waxaa soo jeedinaya Yaasin Cali Axmed waxaan aan kaga warramaynay fahad Yaasin halkan waa Hiraaweyn nabadgelyo.